xildhibaanka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame ayaa tilaabo qalada ku tilmaamay safarka uu madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ku tagayo dalka Itoobiya. Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame oo sidoo kale ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa sheegay in go'aanka uu qaatay madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud uu yahay mid laga fiirsan isla markaana lagu degdegay. Dawladdu waxaa laga rabay inay hoos u dhigto xiriirka Itoobiya maadaama ay gashay heshiis si cad ugu xadgudbay madax bannaanida Soomaaliya, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur. Waxa uu sheegay inaysan jirin sabab madaxweynaha oo ugu booqanaya Itoobiya iyadoo aanan laga laabin heshiiskii xadgudubka ahaa ee Soomaaliya. Addis Ababa heshiis nagama dhexeeya, waxaynu ogeynay inay ku xadgudbeen madax bannaanida Soomaaliya. Waa inaan weydiin karnaa madaxweynaha maxay tahay sababaha ku riixaysa inuu Addis Ababa shir ugu qayb galo, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur. Waxa uu sheegay inay ahayd in dowladda ay hoos u dhigtay xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Itoobiya haddii ay ka maarmi waydana in hoos loo dhigo meeqaamka wafdiga la diray shirka madaxda Midowga Afrika. Baarlamaanka Soomaaliya waxay ahayd inay madaxweynaha su'aalo ka weydiiyaan safiirkiisa weyna ku fishiliyeen arrintaas. Waxay ku mashquulsan yihiin wax ka beddelka dastuurka dalka oo khilaaf xoogan uu ka taagan yahay, ayuu yiri xildhibaanka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame ayaa duray sida ay xubnaha baarlamaanku ugu sii jeedaan heshiisyo ay gashay dowladda federaalka Soomaaliya iyo ka warqab la'aanta baarlamaanka la xiriirta safar uu ra'iisul wasaaraha dalka muddo ugu maqan yahay. Xukuumadda Soomaaliya waxa ay gashay heshiisyo caalami ah oo la xiriira arrimaha ammaanka iyada oo la gashay dalal kala duwan oo ugu dambeeyay heshiiskii is-afgaradka ahaa ay la galeen dowladda Mareykanka. Heshiisyadii hore ayaan weli la horgeynin baarlamaanka, wuxuuna baarlamaanku ku mashquulsan yahay.